dowladaha Iran iyo Waqooyiga Kuuriya hub iyo sanad ciidan ayay ku soo daabulayeen Soomaaliya si ay ugu gacan galiyaan kooxaha hubaysan ee dowladda dagaalka kula jira. Dowladaha Iran iyo Waqooyiga Kuuriya ayaa hub iyo sanad ciidan waxa ay u daabulayeen ururada hubaysan ee ka dagaalamaya Soomaaliya. Sida ay xaqiijinayaan quburada reer galbeedka ee Mareykanka ugu horreeya iyo kuwa qaramada midoobay ee kooxda ka dagaalanta dalka Yemen ee xuutiyiinta ee dowladda Iran oo shiiciya ayaa waxay iska kaashanayaan sidii ay garab military oo ballaaran ay ugu fidin lahaayeen kooxaha xag jirka ee ka dagaalamaya Soomaaliya, kuwaas oo helaya sanad ciidan oo u suurta gelin karta in ay abaabulaan dagaalo toosa iyo kuwa ku dhifo ka dhaqaaqa, islamarkaana iskaga caabin karaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, inkastoo howlgalladii looga soo horjeeday kooxahaasi halkad uu ku yimi. Iran ayaa hubkeeda soo marsiisa gacanka cadmeed ilaa laga soo bilaabo Beershiya, wuxuuna soo maraa badda cas ilaa badweynta Hindiya oo kaga soo gudba gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaana la xaqiijiyeen hubkaasi xitaa uu khatar ku yahay dalalka dariska laha Soomaaliya sida Itoobiya iyo sidoo kale Kenya oo ay ku sugan yihiin xagjiriin mayal adag. Waqooyiga Kuuriya ayaa yana la aaminsan yahay iyadoo ka faa'iideysanaysa baylahda ka jirta biyaha badweynta Hindiya iyo sidoo kale badda cas ee Soomaaliya in ay maraakiib hubuu saaran yahay ay soo geliso biyaha Soomaaliya, iyadoo weliba quburada qaramada midoobay ay xaqiijiyeen in weli ay helayaan cadeymo rasmi ah oo muujinaya in qoryaha hubiyaasha iyo mootarada nooca loo yaqaano ay yihiin kuwa ugu badan ee ka yimaada Waqooyiga Kuuriya, isla markaana la soo gaarsiiyey Soomaaliya iyadoo la xaqiijiyey in qoriga hubiyaha ama mootarka loo yaqaano 60mm uu yahay mid ka dhibaatada ba'an ku haya Soomaaliya, isla markaana ay ku dagaalamaan kooxaha hubaysan ee ku sugan Soomaaliya, iyadoo sidoo kale Iraanna lagu eedeeyey in ay Soomaaliya soo geliso qoriga loo yaqaano waa qoriga AK-47 nooca loo yaqaano 56+1 kaas oo la aaminsan yahay inuu kasoo gudbo xuduudaha dhinaca badda ee dalka Yemen islamarkaana si toosa u soo gaaro argagixisada hubaysan. Sababa haatee dowladda federaalka ayaa lagu soo rogay cunaqabateyn dheeraad ah, inkastoo loo ogolaaday in ay heli karto sanad cayiman oo dagaal oo ay weydiisan karto saaxiibadeeda iyo sidoo kale kuwa loogu tabaruci karo oo mari kara hannaan xadidan.